wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa maanta xariga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka jirjirka ee ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Xaruntan caafimaad oo ah mid casri ah oo nooceedu ku cusub yahay guud ahaan dalka ayaa dabooli doonta baahiyaha kala duwan ee dhanka caafimaad ay qabaan bulshada kala duwan ee ku nool deegaanka jirjirka iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Waxaana dhismaha xaruntan caafimaad hirgeliyey qurba joogta iyo qolqol joogta kala duwan ee ka soo jeeda deegaankaasi. Munaasibadda xarigga jarka oo ka qabsoontay gudaha xaruntaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, dhaqaatiir, maamulka gobolka iyo kan degmada Buurama, ganacsato iyo bulshada kala duwan ee deegaankaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Professor Cabdillaahi Aare, Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne iyo Jeef Caaqil Axmed Cabdi Ciga Salsal, kuwaas oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii gacanta weyn ka geystay dhismaha xaruntani. Cabdigu kaga dhisan waa 45 iyo 30 mitir weeyi. Mudane wasiir, xarun caafimaad qaybihii ay ka koobnayd oo dhammaystiran oo ayay ka kooban tahay ay leedahay. Maanta laga bilaabo waa hanti qaran oy mas-uul ka tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka uu wasiirka u yahay Wasiir Cumar. Runtii maanta farxad weyn bay tahay aniga halkan oo muddo dhaweyn aanu dhagax dhigaynay isla maantana dhammaatay hawsha oo ay ka qayb qaateen dhismaheeda dhammaanba dadka ka soo jeeda deegaankan oo ay ku ka yihiin qurba joogtooda. Dhankooga iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoonyahano iyo dhakhaatiirtii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay munaasibadani, kuwaasoo bogaadiyey dhismaha xaruntani. Waxaan leeyahay xaruntani waa tii jirjiriyo inta la halmaashay Buuraha ka soo jeedaba aan fici lahayn nin waliba intii ka qayb qaatatay goorta horemaana inta kalena wixii ay dhigan lahayd iyo wixii ku caawin lahayd ha ka soo qayb galaan. Dhakhaatiirta maanta gacanta ku qabanaysa iyo dhakhaatiirta inta kale oo macnaha joogtaba waxaan ku dardaarayaa in aanay saa dhakhtarka uga tegin maanta furista uga dhammaanay in ay warka hayaan xoogowga iyo macnaha tacliintoodana ay maalmo u sameeyaan dadka masaakiinta sadaqaha ugula baxaan. Waxaan leeyahay raggii dhakhtarka quruxda badan leh sidaa u egeekii caasimadaha dhisay dhammaantoodba waanu mahadnaqaynaa. Ciddii loo duceeyey ducada Allah u aqbalo. Waxaan kaloon mahad u soo jeedinayaa intii la magacaabay ee ku soo dadaashay. Waxaan leenahay jasaakumullaa khayr, Allah idinka jasaysiiyo. Dadka halkan deegaanka ku ah ama carcad ahaate ama jirjir ahaate ama meel kaleba ahaateena waxaan ku dardaarayaa in haynta iyo hawsha iyada ah ee milgaha leh ee dadkiinnii inii qabteen ay inii keeneen kuwii ka faa'iidaysta ilaashada ee qof walba iska xil saaro inaad noqotaan baan ilaahay iniga rajaynaya. Waxaan u soo joogay anigoo ku hadlaya magaca hooyooyinka, anigoo ku hadlaya magaca caafimaadka, anigoo ku hadlaya magaca umulisooyinka gobolka Awdal halkan iyo meelo ka fogba annagoo hooyooyinka ka soo qaadna iyagoo sakaraada iyagoo dhiigbaxaya iyagoo madheerta ku dheejisan tahay. Alxamdulilaah, maanta haddii jirjir wax loogu qaban karayo waa nimcat alislaam waliimaan. Annaguna haddaanu haydii seefjil daranay sidaan awalba caawin jirnay waxaan ku darayaa qorshaygana ku darsanaynaa waana robot garaynayaa kamana gacan la'aanayno iminkaba wixii aanu heli karaynay degdeg ay ka dhinnaa wixii qaybtii nutritionka ka dhinnayd waanu soo rarnay supplyga waanu keenay. Annagu dhibliyooshaan ahaan waxa allaada waxay aan awoodi karno ee aan nagaga toosan qaybaan ku leenahay xanaanooyinka wixii aan ku leenahay qaybteeda anagu number 1 ka qaadanayna. Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana soo dhaweeyay xaruntani una mahad celiyay dadkii hirgeliyay dhismahani isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay MSH-ka quruxda badan leh oo qurba joog iyo qoltiqol joog bale. Waxaan jecelahay inaan mahadnaq u jeediyo kulliito dadkii hawshan ku hawlanaa ugu badnaa
oo qurbajooga ugu badnaa deegaankan u dhashay waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo kale tiim halkan ka shaqeynayay oo joogay oo hawl jeef aqalku gudoomiye u ahaa inaan u mahadnaqno dadkii gacanta ka geystay halkan ha ahaadaan qurbajoog iyo qolqol joog labadaba iyo gudidii gacanta ku haysay ee inta ugu badnaa u soo waday farxad bay u tahay bulshada reer Jirjir maanta oo uu joogo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka u sareeya wasaaradii inuu xarigeyni iga jaro kulli anaguna waxaan ballan qaadaynaa intii gobol ahaaneed inaan wixii naga khuseeya haday shaqaale tahay haday dawad tahay iyo haddii wixii kale lagu wadayaa ay tahay inaan anaguna diyaar u nahay meel kale oo cuncunaysa jirtoon caafimaadka ahayn dhibaatada halkan ka taagan oo u cusayd waxa ahayd biyaha waxaan idinku bushaareynayaa inaan ka wada hadalay in ceel halkaasa laydiin soo jiro biyo halkaa laydinku keeno ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyay dadkii hirgeliyay wuxuuna sheegay waxa laga yaabaa wax idigu qaadateen aad sanad aad ku dhistaan xaruntan caafimaadka laakiin dee 200 sano soo socota 500 soo socota sana soo socota wasaaradda caafimaadka ay u taalaa inay joogteyso oo ay wado oo adeegaasi ay bixiso si rasmi ah waxaan u sheegayaa iyadoo garab taagan yahay suduubaha caafimaadku inaan si rasmi ah u wareegnay xaruntan oo aan mas'uul ka nahay shaqaalaheeda iyo dawadeeda iyo qalabkeeda iyo kowrahaynteeda aan mas'uul ka nahay wa Cabdullaahi Dahir wa STV ga caalamiga saab magaalada Burama hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishi oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys